واتهي مدن الحلد بنا تمان تو واحد عود أغلبية ذكو أنسى هستين هشيس ك قضية سومال لان كارهان هشيس كتكت بربرة إسلام مركا واحد قاطع بين هشيس كي برا من خص سومالي أيقان كي جارين أي تصير وين أبو قاطع بين أرنتا تم حط كل رجلاه بسم الله الرحمن الرحيم أرتا أدر حوي عربو أما هذا الحلو وانا نهاي وما اعتراف سنين برلمانيين يعني قول الشعبي هي إنه ما اعتراف سنين سببته حوية دي لما صوت دورا وانا ما دبر خلال صوت عبتي وماش على سوق هاي أنك هذا نحن نحي برنامج كسومالي لاند مليان إيه دار البان صوت دورتي قول والبا إيه دقمة والبا إيه طولة والبا إيه قيد هوستي والبا عدك وانا لوفي أنا أقول مركز شرعي بان خوفا لنا شرعنا وانو نهاية ومضى يدى أي آنو متلانا صوت دورتي إيه إذا ما صوت دورا أفريد تمنكم بالا سوق كريميل أو ديال بي أهائن إيه ضد مقران سادة إسك قبائل هو ميش يسويمي وارريره أم باقفه لبا وقعان دبر كصوت عبتميد انتو العكس وقاتي مركا هورت اللوضة قولي مركو ده هربا isku miisaan ma aha iskuna sharciyad ma aha mar hadaan sharci ku fadhiin oo ummadu aanay soo dooran ummada Soomaaliyeedna uma hadli karaan aan hadii ay xukumaayo Soomaaliland waxba kama sheegi karaan hadii adduunyada la geeyana waanu geeyinaa oo waliba meel waanu geeyinaa sharciyada inaanu sharci nahay iyo inaanu sharci ahayn oo anaga resolution kayagu oo ka kasareeyay ay kooda talabaad waxa la leeyahay wixii itfaaqiyada ama heshiis ay wada galeen Soomaaliland iyo Soomaaliya oo laba dal ah way jibiyeen taasuna waxay cadeynaysaa in ay yihiin niman aan wax la wax sharci ah oo international adduun ka dhaxay aan ixtiraamaynin sida awadeed ayaan ku saaray resolutionka waliba waxaan ku talinayaa oo arumada Soomaaliland u sheegayaa U diyaar garoob baan leeyahay markii horeba dhigiina ku xoreysay wadankan maalkiina iyo naftiina ku xoreysay geed walba dhig baa hoos yaala Soomaaliland geed walba shahaadinta iyo shahaadadii baa hoos yaala maanta nin aan cidna soo dooran oo kursi cidla ah ku fadhiya inuu masiirkiina idada waan ka talinaya waxa ila tahay waa waa dil weeyaan marka ummadooba aanu midowno khilaafaadka dhexdeena ah innagu aanu sulm garaysano weligeenba waxaynu ku soo caanamaalay wada hadal iyo khilaafkeena innagu had iyo jeer dhammaysanna wixii ina dhex yaalla ee siyaasadda ah waynu dhammaysanaynaa insha allah madaxweynaheena waxaan kula talinayaa inuu isaguna waan ogahay inuu tallaabooyin fara badan qaaday kuwa kalena ku tali jiro wixii dhexdeena ah ee siyaasada waxa weyn ma aha inuu isaguna arrintaa wax ka qabto oo qaboojiyo oo u hawlgalo ayaan talada ku dhexeeya mudane xildhi baana su-aal kale aan kugu celiyay maamulka Muqdisho fadhiya inta badan fargelin qaawan bay nagu hayaan fargelinta ay nagu hayaan maxaad iyaga halkan aad fariin aad u marin lahayd waxaan u marinayaa iyaga dee markii hore waa sheegay oo horta sharci ma aha madaxweynuhuna sharci kuma fadhiyo ummadu ma dooran baarlamankooda ay sheegayaan ummadu ma dooran guurtooda ay sheegayaan meel ay ka tibi garan mayno therefore waxaan leeyahay kow haddaydaan sharci baan ku fadhiyin annagu sharci baan ku fadhinaaye faragelinta laga daayay laba haddii aad tihiin dad akhlaaq leh oo dadnimo leh wixii aynu ku heshiinay ee hawadu ka mid ahayd ee ay ka mid ahayd maalinkan maanta ah in horumarka iyo developmentka qolowla u madax bannaan tahay iyo kuwii kale aynu ku heshiinay ee maam ka mid ahaa inaan fulisaan weeyadan jebin weeyaan haddii aad jebisaan annaga dee cid walbana saas baa u jebisaan cidna waxaad la geli mayso taasaa iyagana kula talinayaa haddii aad deyn weydaan ummad isku xidhan baan nahay annagu
يا وحي أكيشان بالذي هو يمرك iyada waxa jirtay in xukuumadu ay hakisay xukuumadda qarankii Soomaaliland ay hakisay wada hadalladii Soomaaliya lala gel laha oo run ahaantii halka dayar geliyay in hakinta wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya mar labaad dareenkaaga maxaad ka odhan lahayd horsaadir dulucda wada hadal jeedada looga jeeda markeeda horeba waa inaynu kala farxalnaa oo isla geliyeena oo iyaguna ay ahaadaa sidii ahaan jiray Soomaaliyadii ay ahaan jireen inaguna aynu ahaano Soomaalilantiinu ahaan jirnay xorriyadda qaadatay ee calankii ugu horreeyay ka taagay kala ahaano dulucdu waa taa weeyey tiina waxaad moodaa iminka u muuqataaba in aanay wixii ka sokeeyey marka hore inta aan halkaaba la gaadhin dee heshiisyo iyo arrimo yarar baa la gelayay halkaaba intaan la gaadhin waxaad moodaaba inaba iyagu caqabad sii dhigeenba oo ay gidaarba ku xureen therefore aniga ra'yigeyga waxay la tahay nimanka in farhaba laga qaado nimankii inagu khasbayey ee Yurubiyanka ahaa iyo Mareykanka iyo dowladaha internationalka ah ee ahaa wada hadlana dee in loo sheego loo bayaabiyo la tuso inay iyagu hadalkii ka baxeen iyo itifaaqiyaadkii iyo la galayna ay ka baxeen iyagu in la tuso loo caddeeyo weyn su-aashan kugu kusoo gabagabayn doonaa waxa weeye laanta afka soomaaliga ee idaacadda b b c-du inta badan tebinta wararka qarankeena Soomaaliland iyo qaranka Soomaaliya inta badan dhex kama aha oo dhinacaasi la soo furtaa Soomaaliya iyaga mas-uuliyiintii laanta afka soomaaliga ee idaacadda b b c-da maxaad halkan aad fariin aad u marin lahayd horta waa loo qoray warqad b b c-da ashkata badanna ilaa anigu ilaa 6-7 sannadood ka hor ayaan haddaad websitekayga eegto Facebook ee akto waad arkaysaa inaan ka hadlayay markaaba BBC-da sababta ahay ee BBC-du af Soomaaliga ay ku hadashaa af Soomaaliga ummadu tuqinayba maaha xaqiiqatan VOA-da iyo iyaduba magacyada iyo dowladaha iyo madaxda dunida say u pronounce kale ama oranayaan waa khalad weeye sax maaha talabaad waa niman kasoo jeeda saudka weeye gedigooda koonfur bay kasoo jeedaa soomaaliya kasoo jeeda gedigooda waxaan umalaya mid iyo laba ku jira iyaguna iska tambareeri qaar u fadhiyaan meesha marka waa idaacadda anigu waxaan u arkaa labada idaacadood inay yihiin kuwa muqdisho u adeega inay yihiin baan anigu arkaa ma miisaamaan dooda ma miisaamaan waayo waxaan arkaa inay yihiin niman aan u lahayn experience yacni BBC-da dee markii aan dhageysan jirnay dee rag baa dad baa ka hadli jiray aqoon u leh wararka iyo doodaha iyo warka miisaankiisa midda kale anigu waxaan u arkaaba b b c d inay qoratay dad aan real af soomaali aan soomaaliba ahaynba oo jasiirada kala haysta haddaba haddii ay doonayso dee anigu waxaan u arkaaba inay eastern europe yurubta waa yurub tabari inay ka dhigtaan haddaba kuwa b b c-da ka hadlee ay qolada ingiliishkaaba ay ka daayaan iyagoona kuwaana ay qortaan ayaa baan u arkaa anigu marka maaha dhexdhexaad soomaalilanda dhexuma aha iyo soomaaliya soomaaliya ayay raacsiin waa waddankii ay ka yimaadeen waa waddankoodii weeye marka b b c-da waxaan kula talinayaa inay ka qortaan dadka isku khaldaan oo soomaalilanda ka qortaan oo jabuuti ka qortaan oo kilal ka qortaan oo haddii ba xukum ayay kiiriya ka qortaan dadka af soomaaliga ku hadla ma aha inay soomaali sawaaxili ay qortaan second language ay ku tahay luqadu luqada af soomaaligu luqadiisii labaad bay weeyaan maa luqadiisii hore koowaad waa luqadiisii labaad weeye marka iyagana taasaan kula talin lahaa hadday diidaanna jawaabanu iska xidhi doona waa tahay mudane aad iyo aad baad u mahadsantahay wareysiga nalada wadaagtay aad baanu kaaga mahadnaqaynaa daawadayaalkaasi waxaa ahaa xildhibaan cumar saleebaan oo kamid a mudanayaasha cumar sinweyne oo kamid a mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland aad baanu kaaga mahadnaqaynaa xildhibaan jaaniskaad nala wadaagtay iyo wareysigaad halkan qiimaha badan aad nagu siisay